kulanti waxaan wareegsan daawadayaal meel ka soo joogtaan iyo sidoo muuqaalkan idin soo gaaray ku soo dhawaada barnaamijka qalin oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka CBA xarunta Muqdisho ayuu idin kaga imaanaya barnaamijka hayeeshe waxa marti ugu ah barnaamijka oo todobaadkan igara qayb galaya ustaad xasan abdullahi abdiraxmaan xasan qaraabo ku magac dheer ayaa barnaamijka igara qayb galaya oo ka mid ah qaliinleyda soomaaliyeed sidoo kalena bara ah waxa barnaamijka ka wareysan doonaa ustaadka buug uu qoray oo la magacbaxay hoggaan oo runtii waxyaabo badan oo ku saabsan hoggaamiyaha laga doonayo uu buugkaasi ku xusay ayaanu ka wareysan doonaa marka hore isaga ayaan ku soo dhaweynayaa barnaamijka qalin ustaadi ku soo dhawo barnaamijka bismi illahi raxmaani raxiim aada u mahadsantihiin wariyo waxaan barnaamijkan aadaan ugu dhowahay barnaamijka qalin maadaama qoraal ay tahay waxa waa magacayga xasan cabdullah cabdiraxmaan xasan qaraabo sida horu sheegtay waxaan ahay qoraha buug hoggaan iyo hoggaamin soo turjumaha dhowr buug oo yaryar oo ay ka mid yihiin anshaxa wacaalka iyo helinka hamiga sare waa helinka horumarka iyo ay ka mid yihiin buuggii awoodda la qabsiga waa tahay si toosa barnaamijka u gudagaleenaa bal marka hore magacaaga waa sidaa sheegtay ustaad qaraaba ku magac dheer tahay waana xasan cabdullaahi cabdiraxmaan qaraabo intaas markii aan ka gudubno goormaa bilowday inaad wax qorato qoraalka waxaan bilaabay marna waa maraan baranayay oo muddadii laga soo bilaabo xilligii farbarka liigeeyo iskuulka iyo dugsigaba kadibna waxa waa markaan kasoo baxay iskuulka dugsiga sare waxaan ka mid ahaa dadka buwaata yaryar ee xaafadaha ku warqoro kadibna waxaan bilaabay inaan macnaha markii dambe oo lasoo gaaray 2018 aan macnaha bilaabay inaan buug caadiya soo saaro maadaama markaan ay gaartay isdhahay awooddaadu waxay ku macnaha gaari kartaa ama aad soo saari kartaa maanta buug buugaasoo buug caadi ah markaas aan soo saaray oo ahay hoggaan iyo hoggaamin buugga caadiga waan usoo saaray oo aan macnaha dhalandhalinta iyo cilmi baarista iyo waxyaabaas aan ku sameeyey oo aan buug caadi oo qoraya kuwa kalena waxaa iska buugaag yaryar oo aan ku hoos waday oo turjumaad iyo aan kusoo sameynayo marka qoraalka si caadi ah marka la dhaho waxaan kusoo biiray 2018 waa tahay buugga hoggaan waan u imaan doonaa maxaa nooga sheegi kartaa buwaagtii aa soo tarjuntay runtii oo u hadashay ama ka hadlayeen buwaataas waxay ka hadlayeen ilaa saddex buug waayo buug wuxuu ka hadlayay hanka sare qof inuu hanka sare yeesho uusan ku meereysan meelaha hooseeya kaasoo macnaha uu yahay qofka markaa himada sare ama hanka sare leh inuu haya dhabihii horumarka u haya haddii ahlad midda adduunyay midda aqrab ay tahay oo buuggaas uu macnaha si faahfaahsan uga hadlayo waxyaabaha buuggaas uu ka hadlaya waxaa ka mid ah hanka sare maxaa la dhahaa maxaa lagu yaqaanaa dadka hanka sare leh iyo astaamahooda iyo waxyaabahaas dadka hanka hoosee leh iyo waxyaabaha lagu yaqaano iyo muxuu yahay hanka hoose wuxuu yahay iyo dadkii macnaha tusaalayaasha u ahay hanka sare iyo kuwii u ahay hanka hoose tusaalayaasha u ahay buugkan wuxuu ka hadlayay awoodda la qabsiga waxa waaye qofka inuu markuu isbedelka dhacayo iyo waxyaabaha afarta isteeb qofka oo marayo oo marka dambe uu gaaraya awood oo la qabsi qof kale markaas inuu la qabsanayo meesha oo marka hore qofka kow markii horta isbedel imaanayo qofka wuxuu sameynaya wax inkiraad uu sameynaa kadib waxa waaye wuxuu sameynaya wixii inuu ogaado kadib inuu aqbalo kadibna uu caadi ula qabsado marka afartaas marxaladood inta uu marayo marka kadib baa marka waxaa la awoodda la qabsiga dadka qaar marka si degdegay ula qabsadaan oo way fahamsan yihiin isbedel walba inuu marxaladaas marayo laakiin qofka haduusan fahamsanayn marka hore uu inkiraa muddo kadib haddana waxa waaye wixii uu aqbalaa kadib waxa waa soo iktishaafa uu ogaanaa taasoo markaas kadib uu ku aqbalaa marka qofka laakiin markuu buuggan akhristo wuxuu ogaanaa isbedelka inuu yahay horta wax muhiima uu yahay marxaladahan uu marayo inuu marka hore intuusan inkirin marka inuu ka boodabo oo intaba fiiriyo daraaseeyo la qabsado oo awooddaas macna ku sameyn tusaaloo kale hadda markii shaqo laga qofka uu ka tago shaqo kale uu aadayo waxa waaye dhibay ku tahay uu ka cabsanaa macnaha inuu shaqada dhumiyo ka cabsanaa laakiin qofka ma oga shaqadan uu dhuminaya inay taas kale inooga fiican tahay ma oga laakiin inuu aqbalo waayo oo markaas hore ka aqbalo haddii magaaladan aad ka tagto magaalo kale aad tagto inaa hore ka aqbashad waayo marka qof walba qofku ka awood la qabsi fiican yahay
isbedelka macnaha horo kala qabsada macnaha ma dhibo mana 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 nicbana isbedelka buugaas marka awood taas oo ka hadlaa buug kale marka wuxuu ka hadlaa anshaxa wacaalka qaabka iyo wicitaanka iyo xilliyada la isu waco iyo qofka macnaha markaa wacdid inaad macnaha aadan dhibsanin hadduu kaa qaban waayo kale tusaaloo kale inaadan dhihin qofkan wax kale mar walba tabriir u samaysa qofka oo aada waxyaabo macnaha aada ugu cudur daaraysid aad u samaysid inaad macnaha xilliyada qaar dadka aadan wicin qaababka macnaha macnaha waxaa jirato wicitaan beenaad waxa la dhaho kale tusaaloo kale qofaa meel fadhiyo ama qof oo la sheekeysanaa saaxiibadiis wuxuu leeyahy soo waca si aan isugu muujiyo qof macnaha madax eh oo maanta dhan la soo waca laga maarmin oo kale waxyaabahaasoo ka hadlaa marka saddexdaas buuq waxyaabahaas ay kala hadlayeen marka kalena insha allahu waa gudageli doonaa waa tahay ustaadii buuggana kor istaageynaa innagoo qeybta kalena ku eegeyno kulankii dhalinyarada ee dhowaan ka qabsoomay magaalada muqdisho oo aad adigu ka mid ahayd dhalinyaradii soo qabanqaabiyey oo wasaaraduna qeyb ay ka ahayd oo runtii aragti badan halkaa la isku dhaafsaday waa u imaan doonaa kulankaasi dhalinyarada iyo waxyaabaha looga hadlay balse buuggan hoggaan maxaa ku micnayn kartaa hoggaan horta buugga si qoto dheer oga hadlaa ilaa saddex macno aan siinaynaa buug marka ku jiro mar waxaan u fiirinaa horta af ahaan ereyga muxuu yahay mar waxaan u fiirinaa dhaqan ahaan muxuu yahay marna waxaan u fiirinaynaa macnaha maamul ahaan muxuu yahay maadaama hadda taan meel maamul uu ku jiro marka inaan soo dhalaana horta asalka aan geyni waayo asalka waxaa loo yaqaanaa xariga yar macnaha wiilka kurayga u haya oo neefkana ku xiran xarigaas ayaa waxaa loo yaqaanaa hoggaan loo yaqaanaa marka hoggaan marka waxa waa dhaqankan wuxuu u yaqaanaa qofka neefka geela ama xariga marka lagu xiraayo saddexdiisa nooc loo sameeyo oo ah keenaha iyo bishantuurka iyo macnaha dacayeynta saddexdaas qeybood loo yaqaanaa hoggaanka marka qofku ratiga hogaami hogaami kusoo xir markii loo macnaha xariga qaababka ugu xir lahaa waay kala duwanaanshiyaha marka neefkaas iyo tababaradiisa inu kala xiran tahay marka hogaan markii maamul ahaan la dhahna waxaa waa aragti qofka uu hayso hogaamiyaha ah oo rabo bulshadan inuu meel kaga dhaqaajiyo meel kale ugu dhaqaajiyo ayadan marka hogaan aragti ahaan maamul markii lahaa saasay noqoneen aragtiya noqoneen marka magaca ereyga hogaan buuggana saasoo macnaha u jaangooyey oo saddexdaas macnuu siiyey anina marka aragti aqoonteeda iyo waxaan ku kabay intii markaasaangaaqaaday waa tahay maxay yihiin tilmaamaha hogaamiyaha uu leeyahay hogaanka hogaamiyaha hogaamiyaha sidiisaba waxyaaba waxaa jiro afar waxyaabood horta isku xiran waayo waa qofka horta inuu aragti leeyahay waa inuu dadka kicin karo wadi karo ka dhaqaaji kara meel u dhaqaaji kara meel kale waa in dad la hogaamiyo meesha ay joogaan hogaamiyaha markaas horta soo bixi karaa afartaas oo isku xiran waxay noqonayaan marka hanaankii iyo wixii isku xirnaa hogaamiyaha marka waxa waaye sifaad uu leeyahay sifaadku leeyahay waxaa ka mid ah horta inuu yahay qof runsheeg inuu yahay waa inuu yahay qof macnaha daacad ah waa inuu yahay qof garaad badan waa inuu yahay macnaha qof deeqsi ah inuu yahay waa inuu yahay qof codkar ah inuu yahay waxyaabahaasoo dhan qof naxariis badan inuu yahay sida qur-aankaba lagu kusoo aroortay oo allah subxaanah watacaala markuu nebi maxamed sal allahu calayhi wasalam tilmaamaya ku tilmaamay fabimaa raxmatin min allahi linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri intaasba waxaa ku jiro dhorta arrin ay ku jirto oo ah isku dhimrintii dabacsanaantii cafintii in lala tashado dadka loo dheganugulaado waxyaabahaas o dhan ay ku jiro marka hogaamiyaha waa characteris waaye oo isku mar walbana xaaladda uu joogo iyo la falgalo marka qof nuucaas ah oo dadka u dhow waayo waa tahay yaa noqon kara marka yaa hogaamiye noqon kara hogaamiye waxaa noqon kara horta saddex heer waaye hogaaminta marka laga hadlayo qofka hogaaminta wuxuu noqon karaa nafsadiisa asagaa hogaamiye u noqon karo qofka wuxuu u noqon karaa qoyskiisa hogaamiye u noqon karaa meel goobta shaqada hogaamiye ka noqon karaa wuxuu ka noqon karaa magaalada uu joogo hogaamiye ka noqon karaa ummadda o dhanna hogaamiye u noqon karaa macnaha isejeedada ilevelada mustawayaasha ay ku kala xiran yihiin hadba qofka loo dooranayo
صوت دانا وسيدنا وجميل واي خاص من كل واحد وذا بيلا ذا سيجر وهاس وجميل واي مرك قفل به جميل هو جميل حنا أقرا قفل بق أو عرقتها أو بلشدن إنه كعين كرا عرقتك وودي كرا عرقتك الودي كرا كفي عن عرقتك وذا متكفي عن وودي كرا أو حنا أقرا وجميل واي وهذا أستاذي سيفوين ونعكسنا شيكتي oo laga rabo hoggaamiyaha dhageysta dadka la falgalo een u dhagan nugul waa intaas dhan waa tilmaam wanaagsan haddana waxaa jira dad hoggaamiyaal lagu tilmaamo oo dadka dhibaateeya een xagee ka soo galayaan hoggaamiyaha dadka ee hoggaamiyaasha horta ee adduunka hadba qaab u ahaa laakiin aniga markaan fiirnayna waxaan fiirnaynaa ee hoggaamiyaha الربا أو مدى الإسلام كنوه جامع الربا فيرننا، لكن دتك خراب حبي قانا نين ديجي عبه دتك جم هذا، أنا أون حريصين هاد سؤالك على إرجع وجهس أو كلا دمرك أصف سمال الآن أصل الله فيري قام مصيد قارو حكم عليه معنا قف الدلاء إنه يا معنا دلاء وعليه معنا دمرك حوا قف بس دتك قف كوجح قبلنا وعبرين كري إنه هو جامع ونقنع، لكن مرك هو جامع صح ده ودتك هجا الربا حواي midka astaamaha aan soo sheegna leh oo mugtahay waxa quraanka markuu sheegayna waxa waa waxa ugu fiican uu ku tilmaamay qofka gaamiyana noqon laga rabo hadda marka aragno dil qarnayn oo kar marka laga hadlayo oo dadku dhageysanaa ilaahay wuxuu aqoon u siiyay oo ku amal falay dadku dhageysanay ayagu la shaqeynay awoodoodu ka shaqeysinay macnaha asaga wax kale uma keenaynin atuni zubar alxadiid markuu leeyahay إما أن تعذب إما أن تتخذ فيهم حسنا قال أما من ظلم فسوف نعذبه مركز إنا مكنا له في الأرض وأتينا من كل شيء سببا فأتبع سببا معنا مركو عوا قفك أقونتا إنو ليه قفك مركو أمدى لو ديبا إنو معنا هجاجي لو ديبا أشقى إلى غربة وإنو يهورت قف له سفوين في فعل له دسك معنا قنعين كرو أدو مرين كرو أدو بعسن أدو دنتو دريمي كرو هذا سان دوني ذا مركي هذا تأثير سن تلمامة هالوقت تلمامة حقوق إنه ورطة قف يا هاي كيرن له وضد كمعنا كير قرينا دهنينا إنه يا هاي قف ضد سكحيرا إنه يا هاي ومعنا كرح بحن كرح بقنين وضد كل حجرو قف ضد كسي قان إنه يا هاي سقف ولا بمشي كوه بوها أو دقة لكن حلية دي هراء كاركترس كاس ضد كنت بدن لو ما في رنجر نحلو في رنجر يا أود له ياسا معناها أو حوادي كرام meelaha qaar xataa qur-aanka waa ku arkay xilli reer bani israa'iil markii la leeyahay qur-aanka uu ku leeyahay anagaa ka xaq leh markay leeyihiin aataahu llahu bastatan fi lcilmi waljism macnaha ilaahay awood aqoomeed iyo awood jireed buwaa siiyey markii nabi muuse asagan la tilmaamay waxaa leeyahay istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin awooddaas oo ah qofka inuu ammaanadiisa iyo aqoontiisa oo awood uu ku leeyahay waa loo baahan yahay لكن مركي أو ضد أهو جاملي لما رب معناها إلى نقطة قف مع عنف بدن أو ضد كل اللي جمر من إلى نقطة لجمر رب معايا رسولك حوليها هاي وحول ب وحوك في عينه إن ضد كلار نمرية وحي نمرين تلاقي سيبنا ويحو ما هذا معنا مركا أنا مركو حرمنا وحوى هو جاملي ضد كل ده ورجيسه أو معناها صفات كونه لكسن له أو أنا هن مدة كديله أو لقى عبصه mar hadii laga cabsado hoggaamiye ma tihid waxa tahay qof macnaha baqdin lagula joogo maalinka jaanus lagu lahayn waa laga tuuraa waa sababta marka hadda markaa tusaale aan ka bixinaa buugga aan ku daray waxay la mid yihiin labada qof oo hoggaamiyeyaasha noocaas aragtida qof wuxuu la mid yahay qof dictatorka oo kale ama uu la mid yahay qof neef geela raba inuu ku hoggaamiyo bir asigii neefkaas ma soo gaaraya waxaa laga yaabaa inuu ka istaago marmarka qaar uu xoog u adeegsado haddu asaga dabca marka neefkaas ma wadi karo macnaheeda marka waxa waa qof dadka hoggaaminaysa daarta mar walbina xoog iyo liijaan aa ku wadid marmarka qaaray kaa istaagi karaan ay kuu adkeyn karaan awooda adina awood aad u yeelan weynaysaa laakiin markii xariga aa ku wadid neefka waxaa marna wuxuu soo caal saaraa qofka wado marna uu ka dibcaa marna marba si waayo waanu isku soo dhawaan karaan wayna kala sakan karaan marka hoggaaminta waxay ku fiican tahay tilmaantii uu bixiyey mucaawiya oo ah in sida dunta oo kale noqoto oo markay jiidaan aa u dabcisad markay dabciyaan aa u jiidid macnaha inaa mar walba aad isla socotiin dareenkiina isu socda goormuu dictator lagu tilmaami karaa hoggaamiye dictator goormay la dhihi karaa hoggaamiye dictator waxaa lagu tilmaami karaa markii macnaha
وحيابه في فعلا أن تبقى كجذبه ونقض قف أصي تيس بس وشورة تلاتين تدتك لقيت وسكناه فوق دتك معناه إنه صور حق لا إسكداي دتك دواشيها إسكداي إنه معناه دتك تلاتة وحكة إسكداي مركا وحص أوسمة وحنا قنا قف وجميع مركا وديكتاتر وأركتيس لكل نقض مركا ونقنا وطاي سيبو هجامية هورا سن دتك ولا فلقلي كرا وحلو فلقلي كرا وجميع هنا سن سيسبو دتك ولويها كما فوق سنبه وحواي دتك ودح جرا عرفتي ذو كورها يا باهيو ذو كورها يا ودرت هنا معناها مال فو مال صار مفول هاي ومعناها تسوالف كنا تان أنا مدحينها وحنا غنا هو جامية دنيا مدحينها هو جامية ما معنا مو جامية تيتل وين محمد مدحينها تيتل وين هو جامية ما هن منصب وقفر يا لكن هذا أنا مر حلي قص إنه وحنا غنا كره هو جامية وحنا كره هدي وصفات هو جامية هلا إمامه وأهد إنه دتك أسود هذا لقيستو عرفتي ذو مقلة أو معنا دتك سوى حق قالوا أو معنا بنشد كورها مركز قف مركز لبعض أبو سوى سكرة هاي تلقى سوى هاي سوى ما تني ماذا هاد يو تلمامي هو جامية معنا هو جامية مركز شيء تلمامه وهاي ما هني قف كمش أوجوج ما معنى ده وأركي هاتان مال أوقف ومامله أوجوج لكن أهم هذا الكيس اللي مقلين قف كله أو شغال إسك عادي أنتوا شغالها سوى حق للدجين هاي مركز ربنا كعين هاي يا ورك أسيء قد جدنا ماشي نيجي معمولها ونكاس أو كذا بيه معناه مرك مرك ماهن ليدر كا ماهن تيتل ماهن وعركتي يو قفك استفاد أولي هوا يعني الدرجة ذا يو مص يو قامين تقول كل دوين تيا معناه محي كل دوين محي كل دوين هن أيضا مالها معناها مال جهر مالها قفك أصور جهة هين هو قامين ونكرة أسيء هين هو قامين ونكرة سيد يكون ونكرة وحكون ونكرة تسألوا كلها تانا دام كسيه ذلك عراق وكله هذا مقتدى الصدر ونن تيتلوها يا سما مركو ده وكبح نوره ضد شعبك وحلي هلا صباح برانك هلا صباح كل يوم صباح يعني يا جروه كعلينا هدي مركا منصب كاس وقتا كان نسيدي سوا مركا هو رب سيدو هاي هذا نسيدي هو مركا هذا لكن قفك مركي أو برانك جو جانا ضد كعنكرة مركو جذا كجنا ضد كعنكرة مرو به جامي هو مركا أصلا إنه قفك ماشي بوسك وجو كليل لغو محيرة waxa waa qofka mar walba banaanka joogana la shaqeeyay dadka markuu gudaha joogana la shaqeeyay macna in maxaa keena in hoggaamiyaha ama hoggaamiye walba uu yeesho mucaarad hoggaamiye walba inuu mucaarad taageero iyo mucaarad labadaba yeelanayo waxa keenay aragtidaada iyo hoggaanka adiga aragtid dadkina ku hoggaamisid aragtid iyo falsafada aawadid ah waxa la yaabaa qof kale inuu falsafad ka soo horjeedo معناه المركا لبدين اللي بقى عرقتك اللي دونها هستين القفكو جاميها ولا استنى وح سكوت ضيا إنه عرقتيها سكوت سوري إنك صامر وربا لسجلا يو أو لسكوت صهر لسكوار معنا يو لكن أنت بدن بالشدة وح مر وربا قفكو جاميها ولبيها وأصلا كهس معناها قفكو معارضك وأسكوت تريير أو معارضة وأسكجران لكن ساسة تكون الدولة أصلا معارضك aragtida dad inuu dhageysto isku daya inuu aqbalo isku daya wixii uga tanaasul kara inuu tanaasulo isku daya inuu wado madan bulshada ay ka mid yihiin ayaga laakiin lama dagaalo oo ma dhaha la idima baahno buuraha qolalka kama xir irdaha kama xirto ma fogaa man la dagaalamana weeraro laakiin wuu soo dhaweeyaa oo wuxuu dhahaa haye ma xarabtiin sey wax u rabtiin intee wax ka bilaawnaa shaqada qayb ka galiya ya aragtida wuxuu inuu saameeyo isku daya ya oo wax ka bedelo لكن ما إريه معناها أثناء مركب مروا البو قفك عرقتيان عرقتيها كسور جدا سيدا حقا بعض الكسور كسور جدا وكلا مروا البلاوات عرقتيها كسور جدا فلسفة ده هو كسور جدا عرقتيه ما عملكوا عليا بقف إنه أتقراد هي قفنا وياها شوري وياها قفنا ضد كلا تشر قفنا أورب تلاذ إنه كل جيس هاي وحليا ونن فوضى ويسكيها جلو ومعناها تلاذ فرق ومعناها قفل بس صدور هاي على حصعته قفنا حليه وروح إلى حكمة يا لو بهاي إن معنا الكونترول لو بهاي عرفت يلا مركز جديد معارض لماذا مركز واحد واحد لسه هو ما هنا واحد دمنا يا مان ولو بهاي فعليه قف كمان وقل ضمو عرفتي سي قل ضمتها قف كان عرفتي سي معناها كسر حنتها لكن وحلا ربع إنه في أقبل كرا عرفتي سي أقبلان مهمة مركز ناس أقبلوا هو جميعا هو ميت قدرت كأقبلوا وكسور جسمان سواء ده سواء هذا في البوجا وقطعلا عمر مقدام رضي الله عنه wuxuu leeyahay meherka tirada badan oo gabdhaha la siiyo waa in la joojiyaa
مركز كبيرة في حلاله هاي مو واحد نودي ذي حقي لهين السين مركز وحليه هاي عمر واقع الدبيت جبدنا ويس حدا مركز معناه مركز وحوا ضط كنا استقبال أنا مهمة عرقتيد ولا كلا دوانا ولا كلا عرقتيد ويا ولا كلا عرقتيد يري هاي قفا حق كتان قفا حق كتاجنين وعلى بعدين بدأ أنني خلاص صحنت هاي لكن نكمل مدو هاي كسر صحنت هاي هذا مركز دي لقى صحنا أو لقوا كانوا مد كسر صحن لقوا كنا قاعد تدار ربع مركز جميع معارض ويا لنا لكن معارض كمان مد أو سيد ضط كويا قانون ما إنه قفك أو دجال إيو بوق يكريمان وطاي إنه جميعها أديبة وقف بين أدنى دلقاتك هدي هو جميعها أصلا دلقات بدنين خرطة من نقول كرا قف وجميعها قف عن دلقات بدنين نهدي ونقوى أنا ما حكى دلنا كرا سيد برت قفك هو جميع مركويا وإنه دلقات بدنين كوز وحربتا ضد فرب بدن أتلدو هذه هو صار رئيس قف معناها هو سي عقلي أهان قف عقلي أهان كسر يعني نفس الكلام مركار قف لحد حاده قف ضد كنه دلو يا شقاء أطها قف إنه ضد كنه بدأ شقاء أطها وحصلنا ذلك معناها أكو أكو حيران مركو حرب إنه ضد كاس سكوب ذكر تالي هربا دول قادين على ذا قصبة واحد جرو بيجر وعربي بالحلم والعطاء تساد به الأقوام معناها دارت ضدنا هو جامس دو أنا قام فرنت هاي حلم دول قادنا على ذا بوجن وحي كل جرت حديث كي أشجي بعبد القيس وتلمامه ورسولك تلمامه هيد وحاله وسيا لبخت لضد الله يرسولك سيجعلين الحلم والإناء مرك دلقاتها كمداد مرك قفك إنه دلقات ليه مهم وين هدوس دلقات لهين وحوك حناقة وحول بوك حناقة مرك هسمع حوا إيمان السين ومعنا ضدك أركتير أوسن دقي سنة إيمان الس مرك دلقاتك مهم وين وأنا صفاتك هو وين وين مرك أنا لأنها قف كان أود إنه ليه وين مرك ضدك أود اللي أنت بدن وهذا دقيه وين معناها أودوا ذو كل سوينهن وحقبتكم ذو كل سوين أقومتوا ذو كل سوين أمانوا ذو كل سوينهن قفك مركب وح وأدوا أجهدنا وما عرونا يان وحوائنا كده جيان وقنعيان إيش كده يان فاتي أستاذي بوجا رنتي معلومات بدن أيكو حسن باريتان بدن بصوص مسي وعي قبل شذا صوب عليه مركات في ريسو يفهمك هو جاميها محقو صبح أمد الصوماليات أرتا وأمد معناها أنت بدن وحنا هيدا ولي معناها هيركي أقونتا ولي مكارن لكن أمد أمد اللي هو جامي ربطها معناها ولي بحيث سنهلين هو جامي كريونيس أمد هو جامي كريونيس ولي ميز سهلين أمد بحربان قف فهمي كرقان كودا دين تودا يو أركتيه هو ذا فهمي كرقان مرك ولي ما يستني لين أو ولي بحد جرو نظام كي يوحي إيه متى قوى قرط قلي أدت خلوه كأنه بوق بدن واحد لا وحوى أدت ولي بحي أي غربين ما يصدورن أردت إذا أي غربين ما يصدن دورن لكن مرك أي أردت إذا أربعان أي دورتان وحوى ووهو كان سينهن وين أقولهن لكن مرك أي يصدن دورنن وحوى شك بدنك قبل سأقول شق يا حتى ما يقانن marka dhibaatada markuu xakeeynaa waxa wacyi horto umada iyo dadka meesha jooga iyo xayawaas markaan ka fiirna hada nidaamka dawladda iyo markaan ka fiirna nidaamka dawladda naftirkeeda hada nidaam sax ah oo la yaqaan ma la maro oo hada tan dimuqraasina ma ahan socialist ma ahan islaamig ma ahan waxa ku dhisay hada ma la yaqaan waxa waa asoo dimuqraad sheeganaay hadana waxa waa hadan islaami waa hadana social uu noqonaa sidoo roba markuu isku gudgudinaa waa isku gudgudinaa marka لكن مركي هل نظام أجره هل أركت أجرته وضدك هل ملو وضد وواحد ضدك كم عتايتها وضدك أي إنسان دورتان وحوى وهو كان سهين برشدة محوى هو جميعها أي دنك وذو حوجة قانان إنه نكر تأذجة صابت كان ترى محوى لو أتن يكون سنة ودلك وحصان مرت دكتورة تي مركو كسوة إن قاعدين أنت بدن مركا وحوها الثان هو جميعها بينه يعني برئة وقعد عندك ضدك قبته يا oo aan macna u jixin jixin inuu yahay oo qofkii markaas ka hor imaado qorta dhig ka daadiyo marka way kala duwan yihiin marka hoggaamiyaha rasmiga ah iyo hoggaamiyaha ayaga ay rabaan mar kala duwan oo wacyiga macnaas ay u fahansan marka wax aan rabno waxa waa inaan ka bedelno aragno aragtida warar hoggaamiyaha waa hoggaamiye la rabo in lagu tirsanaado oo loo dhawaado oo tala la siiyo asagana talada dadka qaato aan laga cararin oo macnaha fahansan inuu yahay adeega inuu yahay fahansan yaa qof adeega ah
oo bulshada uu adeegayo inuu yahay inuu qof haasan inuu yahay oo bulshadiisa macnaha ku dhex jira inuu noqdo aragtida marka aan rabno in la gudbiyo oo dadka ay gaar kale rabo waxa taas waaye ma ahan hogaamiyaha inuu yahay sida uu sheegayo gabayga ahaata meeshaan ku xusan uu leeyahay doctor abwaan xasan ismaaciil waad soomaale wuxuu yidhi hanuunsanahayna habboonaa nebigii habboonaa himilada dad leeyahay duul baa u soo haray hawadooda beeniyo damac iyo hunguri tahay hilinkay ku seegaan harowsiga smoodsii dadna way haleeyaan dad makala hambeestaha danta uma hagoogtaha maatada habaaskii halasuhu ku yuuraro iyagoo habeenqada codka ii hibeeya la dhex taagan hinaasaha ma hogaamiyu noqon macnaha qof aan bulshadiiba ka warheynin oo maalinku cod rabo dhex imaanayo macnaha hogaamiyu ma noqonayo marka waxaa waaye dadka laakiin qofka dhex joogo uu iridaha u furo oo macnaha ay fahmi karaan oo axwaashooda hoos ka warhayo waxaa waa ayagana waxay wixii u rabana wuu ka helaa ayagana waxay rabaan bay ka helayaan waa tahay si loo helo hogaan wanaagsan maadaama geediga siyaasadeed ee soomaaliya oo uu yahay kolba dadka unbaa isbedelo laakiin siyaasadu hal jiha unbay ku socotaa oo sidaa sheegtay ay tahay in dowladda ay ahayn dimuqraadiyad dhinac kasta marka laga fiiriyo si marka loo helo hogaan wanaagsan maxaa loo baahan yahay oo dadka looga baahan yahay bulshada dadka waxaa looga baahan yahay horta in wax la barto wax la barnayn waxa waaye dunida maantay waxa lagu kala hormaray waxa waaye aqoon waa waxa lagu kala hormaray waatay gabadhi fanaanada leysed macnaha itaalka fiican itaalka macnaha caqliga fiican inuu itaal dhaamo haa waa taa aragteen macnaha qofka markuu macnaha awooddiisa caqliyadeed iyo aqoomeed uu ka faa'iidaysto uma baahno inuu awood kale oo xoog ah ama qoryo isticmaalo uma baahno marka dadka horta in wax la baro ay wax bartaan markay wax bartaan kadibna la diyaariyo machad ama kawaadir meel lagu soo saaro dad oo hogaamiya leh oo dadka lasoo kala dhex saaro su-aaloo kale halataan soomaaliya hal qabiilaa jiro oo dadka hogaamiyahooda soo diyaariya waa qabiilka ciisaha sidaan buugga xeerka ciisaha ka akhriyay macnaha 100 dhalinyaro ah aa lasoo aruurinaa iyadoo leh imtixaanaa waxawaa la diyaarinaa imtixaana lagu wadaa sida marka qofka ugu fiican oo tilmaamihii lahaa looga soo dhex saaro qofka da-doodaadooraba la ekaado qof ugu yara doora markaasa inta lasoo xulay asagaa marka la qaadanaa sabab marka loo sameynaya waxa waaye macnaha waxaa la fiirinaa qofkan dadka oo ka imaaday iyo sida ula falgalaya iyo aqoontiisa iyo caqligiisa intuu leegaa marka in dadka la diyaariyo waa kawaadir la sameeyo marka kawaadir la sameeyo hogaamiye wanaagsan waa leelaa midda kaleoo kasii muhiimsanna waxa waaye in bulshada naftirkeeda ay u dhaqmaan si wanaagsan u dhaqmaan maxaa yeele hogaamiyaha wuxuu kasoo dhex baxay waa bulshada waa kadalika nuwalii bacda daalimiina bacdan bimaa kaanuu yagsibuun macnaha haddaa anaga fiicannahay waxaa noo talinaayo qof fiican noo talinaayo haddaa anaga xunnahayna waxaa noo talinaya qof xunaa noo talinaya marka anaga wanaageenna ay ku xiran tahay hadba qofka macnaha noo talin doono marka inaan anaga ishagaajino dhaqan ahaan ishagaajino isdiyaarino aqoon ahaan bulshada macnaha la falgeladeedana isdiyaarino aa muhiim ah marka hadda sidii la helo hogaamiye wanaagsan waa leelaa waata aad a umahadsan tahay weli waxaad daawanaysaan barnaamijka qalin telefishinka c b a ayaad inagala socotaan markaan qeybta kale ayaan u gudbeynaa oo ah qeybta ugu dambeysa dhowaan waxaa magaalada muqdisho ku qabateen dhalinyaro oo aada adigu qeyb ka tahay u badan qalinley wasaaraduna ay qeyb ka ahayd barnaamij tala wadaag ah oo ciwaankiisu ahaa kaalinta dhalinyarada ee dowlad wanaaga iyo horumarinta ama dalka ay ku yeelan karaan dhalinyarada bal barnaamijkaas ka waranba qaabka u dhacay iyo dhalinyarada afkaarta ay aaminsanaayeen in dalkan lagu horumarin karo iyaguna ay u noqon karaan dhalinyaro dadkooda wax tara maadaama anaga aanahay haddataan bulshada soomaaliyeed dad macnaha kala fog aan ahayn macnaha maamulka iyo dadku way kala fogyihiin marka waxaan ka rabnay meeshaas
إن دلنيرادا ويران معناها فهمان يو دتك كلا سوكا إنه إن إسفهم بالرحلة وجيت كتاس وهاي دلنيرادا معناها وزارة معناها واحد قدر صدان طلا وزارة دلنيرادا واحد قدر طلا قدر صتو مركب واحد صار له اسمه يتاس هاد مهم جدا مركب واحد على جرب واحد إن برشاد هرتا وعيه هذا كرلاق هذا ولفانسي قفل بكالنت وكجر أنا يلا ما دام ينتظر أبو بدن دلك الصومالي جوكتو أهود أبو بدن إيهين ما يروح بيكون جيران كالين مركا كالين تي كل حيان إلا موجه دور كود إلا موجه كوا بنان كجوجنا لفانسي لا تذكر أنا يرى إني جوده كجيران شقينا يان كوا جوده كجيران شقينا يان إن جيران أنا يرى كلو أيجنا ديار وع معنا إن معنا فهمان وحماش كصعود ربنا مركا ترى إن لو ذاقو سي معنا وحلس ودرس هذا ما دام وح والبيهين وح الله وزارة قبنا يسوع دليرو قبنا يسوع دليرو مركو عينك ورها يا مركو حلو قبنا عينك ورها يا مركو وعي جنا كرلو قاضو دليرو ده إللي فانسي وردل كاينة يديهن تتك أيق وهراء وبريه جاميه وده إيمان طبعا لا بد بعه وهذه معنا بنان كجوجا إنه جاميال هو عرفت ذا إيو ماشي وح الودي لها يطلق يعيشة برينا ده ماشي أسرة منصب كي تجانا جدا يا قبطان ee macnaha yihiin dad meeshii ka soo tageen og iyo qaabka u taale iyo waxa og iyo meeshii imbiru u socon karaan ila waxa la qof meeshii ka imaadaan ogeyn meeshii uu socdana ma aqoon karo marka waxaan rabnaa iswaafajinno aragtiyaha inaas waafajinno oo aragtida dhalinyarada ku jirtan ay la wadaagaan wasaaradda inta ku jirtan dhalinyarada la wadaagto si ay macnaha meeshaas uga soo baxdo waxyaabo qurux badan oo labada dhinacba la isku wadi karo oo macquul ah maxsuulka tala wadaagaas ka soo baxay muxuu yahay محصول كسب بها وها يورتا إن أرقني دليل هذا أفكار بدن يكجرت طلب بدن كجرت ويدي من بدن أي قبان يجوا حياة معنا جود هيك يجوا حياة مركو وزارة نفتر كذا وأوبا هانتا دليل هذا جوا حودين كيف هيجستو معايا لا يحل عقل كام كان وحوك جرا ما ولا كان وحوك جرا مركا إلا كلا فائدة مر المهمة أيوة عليا باهيد جود هيك جرت وبنان كجرت إني أسوق قدبيان وشيعان inka soo ku gudaha ku jirno turkood ee faansiin wax banaan ga jiro laakiin in lagu sii adkay macnaa maxsuulka marka laga lahaa waxa waaye in labada darafba ee macnaha wax arimo oo ay qusay ka wada hadlaan si horumar loo gaaro talada dhalinyarada horumar loo gaaro dawladana ay kaalin ogeyn shan muuqato ee dalkooda horumariyaan oo ay ka qayb qaataan wax walba oo horumarinta dalkooda qayb ka ah adee ahaleed wax barista ahaleed ciyaalka dhalinyarada aqoonta ah adee ahaleed wadooyinka wax laga qabto adee ahaleed macnaha amniga adee ahaleed wax walba oo aragti wacyigelin adee ahaleed qayb walba marka inay qaybtooda ka qaataan marka anaga marka waxaan u talagalnaa waxa waa in dhalinyarada wacyigooda soo jeedino dhalinyarada iyo wasaaradana ay istusno si aragtida macnaha loo wadaago muxuu noqon doonaa mid kooban oo habeenka ku eka mise وسيس عندنا ما وسيس عندنا إن شاء الله برنامج كوال صادنا أو فرمو وياه محرجين إن شاء الله وسيس فرمو برنامج جوال برنامج بدن أو لان يردنا وقه أو مرور بقيبة بالشدة يدل يردنا أنا استسمع وزارة لان يردنا كم كان دهنا ما وزارة لان يردنا كم كان دهنا وزارة لان يردنا مع دام إنك بولس في هذه كجوتة وحنا كهل الموضوع بولس وهاي والسياسة ده inaan iswaafajineed laakiin waxa la yaabaa dhalinyaradii horumarka ganacsiyada iyo hal abuurka iyo waxyaabahaas in laga hadlo oo maalin qofka mowduucaas ku haboon insha allah waan u keenno oo ay kala doodaan afkaar ka qaataan ayagana afkaar ay ku daraan oo wax la kala faa'iido si macnaha kobaca dhalinyarada maskaxdooda iimaankooda intaba u dhismo waa tahay gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay mid iyo laba fariinta ugu dambeysa ee aad u direyso dhalinyarada Soomaaliyeed adigoo eegaya dhanka kale hoggaanka madaxda dalka fariintaad u diraysa gudaha fariintaa u diraa waxay tahay dhalinyarada waxaan leeyahay waxaad tihiin awooddii dalkaa tihiin waxaad tihiin tirada ugu badnaa tihiin waxaad tihiin sirta horumarka dalkaana tihiin haddaad adinka awooddiina iyo aragtidiina iyo waxa loo maanka fareeshka idinku jiro aad uga faa'iideysiin sida togan aad uga faa'iideysiin wuxuu dalka noqon doonaa dal horumara oo lagu loo aayo laakiin haddaad dhinaca kale u leexisaan wuxuu noqon doonaa dal aan ka fiicnaan 30 sano ee la soo dhaafay hore maadaama dhibaatooyin iyo dhibaato lagu soo jiray
marka waxa tihiin maanta badbaadiyaasha qaranka tihiin horseedaasha qaranka tihiin waxa tihiin dadkii lagu fadhiyay inay dalkan amba bixiyaan oo ay hore u socodsiyeen tihiin midooba isku kaashada horena ugu socda hogaamiyaasha maanta jooga ama dadka madaxda maanta joogana waxaan leeyahay war dhalinyaradiina wixii aada ku kufteen oo aada macnaha dhib aada soo marteen kusoo celiya aragti siiya meelihii aada ku jabteen adinka oo aada kufkuf iyo dhacdhaca ku marteen siaysan ayagana ugu kufin bal u tilmaama si aa looga leexiyo wadadaas ee wado toosan u noqdaan oo dalkana ilmaha awogaasha u tihiin iyo dhalinyarada kulliba ay ugu wada noolaadaan oo ay si nabada ugu wada oo fiican oo barwaaqo leh ay ugu wada noolaadaan horumar la wada gaarsiiyaan. Aada u mahadsan tahay Ustaad Xasan Cabdillaahi Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Xasan Qaraabo, waan kaaga mahadcelinayaa in aad barnaamijka nagala qayb gasho. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii qalin oo marti igu ahaa Ustaad Xasan Cabdillaahi Xasan Qaraabo. Runtii waan filayayaa in aad macluumaad badan ka hesheen buuggiisa ugu dambeeyay ee uu qoray ee Hoggaan, in aad xog badan iyo macluumaad badan aad ka hesheen. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamij mid kan la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa inagoo isku duuban nabadii baraara. واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم $10 بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها